والله بزنس كي جوه رجع أو أنا عكس سمية وح أصحب يوتيوب كيلا بعدني أو أنا عكس سمية وح بلوجينج حضيف أنا أما حرف ده أنا وح قريتان كبهد سكن بعصر إنكم كي يطلع بعد بلوج وح كوباد يوتيوب وح لبعدني وح عكس سمية بلوج حرف ده مركب بلوجينج إلى يوم كنا كده almost أفر سنوات بانسي توكن صاحب يال أنا وقف عندي سنة دي غالبا بدنا حليه وراء عكس سمية وده بيل أصحب يال واحد شو مجال هذا نيروب دلك كي دلني برضو بارونتيس أركني دلني بدنا مركب أوكي أنا عمل الحين شكل أنا كعبني قوة كتشوفين سماري استوى دفع يعني مركب متك من الحرف هذا أوقف فضور توا بلوجين مركب مقال كان واحد ربع إن أنا أنت step by step عن قوة صوت سدي ونقطة بلوجر سيالة بدن بلوجين كل قف إيسا دقعنا ولا قف إيسا ما يعني يفهم وتكون سمعين كده information بدن يأري تدك ولا شركة رين كده أيو خوف تدك عكسه كدنيا value عن نقاني ساي لانك أقانت ولا بعد تدك أكو empower كرين كرتيد مركب واحد عربي سيدي successful بلوجر أتكون نقان كرتا إنا مقال كمان تك ولا شركة إنت أنا مركب أنا أقولين هرت أنا كتوس محيي هاي بلوجين إنت أنا step by step كوش الحين كم website كني ويا وجيلا بشرتكم أكاديمية page كان وبلوج مركب ده page كان سوقش إلى يعد مركب وتحت sano articles badan baa soo geeyay waliba hadda saddex qof baa ku nahay teamka waxa ay bloggers ka shaqada u shaqeeyo laba dhalin ah oo igala shaqeeyay aniga marka article horta waxaan lahaa maqaala qorisa af Soomaali ah anaga saa ujeedid ba almost si mataqan wiig wala saddex soo galina 1 2 3 waxaan tan waa kaleysa hadda hadaan kan soo galino kale waxaan ka arkaysa news ka cryptocurrency maadaama ku jiraan toosan soo galina marka hadda ee bitcoin iyo waxa ka arasa kale marka waxa ay la qofka jecelshahay ba by the way dad badan ba jiro oo waxba daawan laakiin wax akhriyo barigaan bidax dhayn iyo dadka amis akhrisan laakiin aad baa loo akhrisaa blogga waliba wuxuu ku fiican yahay saddex sano waxa qortay ba dhalinyar maanta kumti ka soo baxayaan article aan qornay saddex sano ka hor ah sidii si fiil qurux badan loo sameeystaa ba commentigiisa mar walba ka jawaabaa oo waxa way dhalinta akhristaan marka hadii aad content soo gelisid google qasad engine oo soo saaray hadda kan oo kale waxa ka qornay bitcoin number 1 gadaalba idinka tusnaa ciwaanka way waxaan waxa gaar ma taqaan waa category finance and investment ee ku jira marka category iska doornaysa hadii aad business from business ugu dhisa dhaqaatiirta caafimaadka health ee gelinaysa anaga finance maadaama yahay kan finance ee gelinna waayo dad baa ku xiran halka marka soo gelinaysa ilaaysa oo ma taqaan waxa way coin market ka banka soo xigna graphki ma taqaan sawiradi baa ku jiro si qurux badan dhaata information ku jiro marka sa anka soo xigelin waa ina sheegtaa professional reference waa ina raacid weeye hadii adiga sameysan aad aba sameeyay marka hada muqaalkan aan ka hadlayo blog ku saabsan sidoo kale soo jeedinba saddex labaatan ka bishii waxaan ka soo gelinay article ku saabsan blog wiis loo sameeyay marka almost aniga muqaalka saan sameeyna blog ka soo qorna si fudud dadka wax akhriista ay uga faa'iideystaan marka ta blog qab kan weeye ciwaan baa gelinaysa sawir baa soo gelinaysa een taqaana heat 1 heat 2 heat 3 oo kale yeelisa si qurux badan taas ka baal rabaartay inuu soo qortid atka market la way tahay da blogan wuxuu ku saabsan Soomaahan een taqaana blogging koorsadeena baan ku market gareynaysa oo jidid by the way koorsadan kama macallimintana een baa sameysay gaar baa sameysay waxa ku baranaysa website sameynta wordpress ka iyo ma taqaana adsense qaabka loo codsado marka awl kal koorso ee hada laakiin koorso baan soo gelinay oo waxa baranaysa website kan wordpress ka hada aniga sida loo sameeyo waliba blog markuu yahay ya xayisiis qaabka u dalbanay marka waa course runtii aad wanaagsan marka waxaan ka wada xayisiiska waa dhex gelinaysa hoosna muqaal aad si dhex gelinaysa waatan course aan gudan u sii galo course cusub ee waa runtii waxa dhalinta ka faa'iideystaan intii aanan rabay inii blog bilaaban website sameynta baranaysa aan adsense qaabka loo codsan waa baranaysa hadii aan hoos codsoo ma aratid halkan waxa ku jira muqaal marka website ka blog professionalka waa in sawir laga helaa waa in laga helaa qoraaladaas inta quantity aan sheegayse marketing waa dhax waa la sii dhaxraacsada oo waxa weeye gabagabada marka dhameystada aniga soo course baan ku market gareysanayna oo dad badan aan gato mar walba video youtube kaga aan soo galiyayna waa ku jiraa oo hadda ku dhufto waxa weeye video wuxuu tabsan yahay blog buu sabsay marka tib weeye waxa kale waa inay israacaan u baahantay ila israacaan way hadii aad youtube leh dhimaa meelas ka soo qaadan kartaa ama video qasab ma ahan whatsapp keenna waa kan hadda ku dhufto afsigana Soomaali team ku gelinaya marka horta blogging qaabkaas wuxuu soo professional ah hadii mar saxba aan bilowno qodobka hore waxa weeye choosing a blogging niche in aad doorato wax loo yaqaan niche ama nuxur waa number 1 inaad ka fikirto blogger ma noqonaysa niche tooro nuxur ama topic aad yaan info maxaa ka hadlaysa waxa kale ma taqaana personal development waxa kale tan personal finance waxa kale tan lifestyle waxa kale tan barashada ma kale tan siyaasada waxa kale tan sports ma kale tan arrimaha bulshada ma dhaqtar baa tahay caafimaadka iyo waxa
qaato inay soo gudbiso horta kow niish aad dooranaysaa the good coach waxa marka sidee niish u dooran ka seehu karaan karaan niishka inuu niishkeeya laba su'aal kaliya iska weydiinaysaa labadaas waxa way waxaan baashan ku tahay plus demand labadaas duu niishkaagu anfaco waa niish fiican baad doortay baashan waxa ka wada waxaan ma jeceshahay hadda anoo ka online business baan jecelahay ima dhibaysa maanta inaan articles badan akhriyo online business ama inaan qoro ama inaan muuqaalad daawado online business ama inaan muuqaalad sameeyo online business ima dhibaysa waxaan jecelahay weeye saas kale marka aad ilaahay waxaan ma jeceshahay xog badan ma ka raadin ka dhaah hadii aad aqoon hadda information ma ka raadin ka dhaah no problem dad aqoon laakiin waa inaad ka raadin ka dhaayo saacad ama laba saacadood aad dul fadhin ka dhaah talada waxa plus demand topic aad doonaysaa demand ma leeyahay audience fiican ma ka helaysaa macnaha waxa rabaa inuu blog ah qarxa ma ogtahay dad badan ku xirman ama youtube ka content creation ku dhawn waxa blog kale imaanaya hadda youtube rqoonaysa labada saacadood isweydiinaysa marka waxa ka helaysid dadku ma xiseenayaan inaad isweydiisid wiil laakiin waxaan dadka akhrisanayeen de blogaagu naf yeelan leh hadda arrimaha caafimaadka dadka aad buu jecel yihiin hadda resource badan content badan soo gelisa mataqaana youtube ka siyaasadda iska daawarkooda waxaa jira tv badan jir blogger iska lahayn xog baa looga sportka dhahayna aad buu jecel yihiin waxbarashada taariikhaha historiga caafimaadka cuntooyinka waxaas dhan waa personal developmentiga financiga online businesska dropshipping waxa aad ku qaadaday waxaas dhan dadka way ka helayaan marka niishka labadaas la iska weydiiyaa qodobkan kood waxa horta niish fiican dooro labadaas shuruud ku xir labadaas hadduu ka soo baxo nuxur waa haysaa waayo sheekhol kulli inaad noqoto haddee dadku dadka waxaa jecel yihiin qof meel professional ku a loogu soo hagaago bay jecel yihiin ana hadda waxaa hogaamiya youtube ku weyn online business soomaa leedahay soo fan inta ogahay ana hogaam sidoo kale blogeena waa in ka badan intaqaas 400 article ku jiro marka waxaasoo dhan waqti badan aan gelinay waa soo sameynay marka macnaha dadka hadda online business ka jecel qasab yani igu xirmaan ama qof kale ku xirmaan anoo kale online business ka jecel laakiin qof siyaasad maalin ka hadlayo maalin online business ka hadlayo maalin arrimaha madaxa waxbarasho ka hadlayo maalin caafimaadka tiro ka bixin shaqo kullimada hadda waa la iska daayaa marka waxaa fiican in meel lagu soo hayo aad noqotid marka ku horta niish dooro ama nuux qodobka labaad saaxib yaal waxa weeye setting up your blog kow waa inaad doorataa domain iyo host maxaa domain laa hadda domainka waa kaanin gelabashi.com waa domain facebook.com waa domain google.com waa domain marka horta domain dooro domainka waa magac macnaha waa inaad dee magac ku leedahay internetka websiteka domain u baahan iyo hosting maana hosting waxaa aniga hadda fiiri waxaan soo gelinayaa artikal aan soo gelinayaa sawiraan soo gelinaa haddaan science waxaan soo gelinayaa muuqaalo baan soo gelinaa marka waa in la host gareeyo wey mimiriga dhihi karnaa af soomaali hadda idin fudiyo qofkaana fahamsan hosting qofkaana fahamsan ku adagta laakiin meesha dhaatada lagu heenay hadda qoraaladaas baan soo gelinay dhaatadaas baan soo gelinay muuqaalka baan soo gelinay marka hosting waa inaad gata weeye si dhaatadeeda iyo contentigeeda waxa weeye loo hosti garayo marka hosting aan gadanay domain aan gadanay waa qodobka labaad oo laga rabo inaad wartid isla qodobka labaad ku shinaa design tips kale muhiim blogga waa inuu hadda aniga storekay weyn yahay waxyaala badan ku sameynaa bejka ama koorsooyinka ibna weeye bejka waxaan ku sameynaa mataqaanaa surfaceka bejka waxaan ku sameynaa blogga eventska aan qabto macnaha waa kambini weyn laakiin adiga blogger haddaad noqonaysa keliya blog ma kuu noqonaya homepage iyo about us asasa marka waa inuu noqdaas design fudud fiin aniga hadeer qofka markuu soo galo bloggeega halkaas ciwaankii uu arkayaa sawirkii uu arkaya fitch image baala waxaan si mel korsa ku baranaysaa waxa aad fudud weye muhiimka wuxuu noqdaa design fudud waa inuu noqdaa oo qofka wax markuu soo galo wax badan uu ka akhrisan karo by the way marka qodobkan labaad waa domain iyo hosting design qurux badan inaad doortido blogkaaga dadka is dhibsanin marka xitaa gudaha u galaan articlekaaga the forks oo kale articleka baan ka qornay marku qofka gudaha u galo inuu si fudud uu akhrisan karo websitekaaga tusaale kale hadda mataqaana forks halkan waa la qeexayaa maxay tahay forks waa foreign exchange lacagla taariikhda forks maanaa articlekaaga inuu article dee dadku fahmaan oo kan beginnerka iyo kan zirada uu fahmi karo taariikhda ma ka sheekeynay taariikhda casriga ee forks baa haddeer marka la ka sheekeynay kadibna marketing marka ku sameyna koorsooyinka aan bixino ay kamid tahay cryptocurrency web design haddaad bixin qasab malaa hadda business leedahay oo kale waa la sii dhexraacsadaa oo marketing fiican weeye saa idin sheegaaba serfisaha meel waxaa kamid web designka digital marketing guud waa bixinaa muuqaalna waa kusoo darnay marka qaabkaas horta loo sameeya designka fudu waa inaad samaysid intaa markaas saxa baa la sameysa waxaa la rabaa inaad samaysa waxaa loo yaqaana promoting iyo blog in aad waxa weye promote gelisaa laga yaraa blogkaaga haddii aad social media influencer tahay fursad fiican baa adiga haysataa shaqo badan baa qabsatay wax badanaa kuu fudaanay inaad lacag ka bisna kuu fudaansaa tusaale oo kale linkiga waxaa ku share garanaysaa facebooka waxaa ku share garanaysaa meel allaala meesha aad jeceshahay baa ku share garanaysaa very simple weye hadda anoo kale waxaan sameynaa tusaale kale hadda fiiri kan waa facebook page keena weye haddii aan refresh garayo article kasta aan soo dhigno waxaa ku broadmood waxaan soo dhigaa facebookkayga waa kana soomaalida hadda oon warti lix qof baa laag saartay wuxuu yaalaa hal saac marka mar walba waan soo gelinaa youtubekeena oo kale haddii aad timaadid waa soo geliyaa youtubeka waa kana soomaalida articalka linkigiisii macnaha waa inaad barmood garaysaa lagaa rabaa saacad ka hor baan wax dhan soo gelgeliyay linka dhilka xataa waan soo geliyaa oo waa kana soomaalida linka dhilka wuu noogu jiraa marka meel allaala meesha aad joogtid ilaa iyo mataqaana xataa telegramkeena eeg
وين سو جريا سمعت مركب حلا جاربا إن عاد مرة بشير جريسيد حلا جاربا أو سي ترافيك في عن حلو هدي عن طي هدي عن هم بعدين أنت دتك يحرن نشرين طبعا ساسو كلا دي فيسبوك بروفايل كي يسوي دي كتير برو جاي دتك أيقو برتاي وسوي هليان سي عادي لعركت وهليان سي كلا واحد على سحب لرزاد إنجين أوتوماتيشن برضها أو برو جوجل كولا قبسان سؤال كلا دي إنجليزي ده وأنا كل عقل وقصة ما يه هدي أنجشو مقال كاس سمعت أنا إسكال كان أنا إسكال كان أرتيكل وين كان مركز دي أنا كل فتوى بسيط كي بيجيني يا أعتقد هالك أنا اللي بيلا تكبا قرية فيبروري اللي بيلا تكبا قرية ونص لا بس أنا قرية قرية مركز SEO ولكن زاد إنجين أوبتمايزيشن مركز أرتيكل هذا أنا كقرية أونلاين بس نسكا بصوص صار سمعت أرتيكل كان عاد بعانو نقضي ما حنا قال يا سيدا أونلاين على قصة ما يا نمبر كوح على يوتيوب ك يوتيوب قناة فرايري لعكت سمعت أنت سكوني أفر بغلة بشكل سمي وقناة كهيجا ولا بس أنا قرية marka dadku wax sax ah ay atustid muddo wax ay article ku in qofka quality oo ka hela waa in qof xaq sax ah ka hela motivation kana google kana si faafinaya article kana boo way online business ka marka noqoto sidii ahaan muqaal ma kun iyo bolaka sameey la wada dadku waxa tusay blogging lacag laga sameeyay ee xadiga aan lacag ka sameeyin jir muqaal baa soo gashay muqaalka marka aan bilaabo xitaa sumaartid lacagti baa ku dhax jidhay saalka oo shididba ee waxa way 200 ku jirta balance waa blog bas ee freelance baa ay hal barto web design ka la sameeyo marka article balaaran boo aha gunaanadkiina waa kana marka waxaan ka wadaa wax sax ah dahaysid ana mar waxaan jecelahay waxaan akasmay inaan dadka tuso lacag tusan jecelahay online business ka sahada course aan ka sameeyo qaladaan mid aan lacag sameeyo dadka waxa kama baro course qofka markuu ku arko dee wixii quality iyo inaad u ka muuqato kadib uu aaminay laakiin wax baan dadka sameeyo baris waxa waxa dambacna ka ibsaneysa marka waxa isku dayda horta waxa ku dhex jirtid in adiga anfacsatay hadii lacag sadii lacag laga sameeyo lacag ka sameeyay hadii kale aad xog badan aad ka heysid dad jeels waa muhiim weeye marka traffic gaagana gaar u soo dhigo social media ku soo share garee wixii kale google kana quality waxa ka dafiye inuu google kana nambar aan ka soo muuqdo maxaa iga caadi ciwaan fiican baad doortaa koo keyword fiican baa ku daray oo ma taqaan article gudisa looga daray keyword fiican baa looga daray aad u fanaagsan si ma taqaan qofka uu u soo helo oo u share garay marka waxaas oo dhan baa laga rabaa muqaalaha in baa lagu daray muqaalaha baan ku daray waxaan ku daray sawir baan ku daray waana mid ah headerka waa weyn iyo header 2 description fiican baa ku daray sawir fiican baa ku daray waxyaalahaas oo dhan waxay ka caawinayaan visual ahaan inuu blogga google kala jaanqaado hor usoo qodobkeena u dambeeya saaxiibada waxa weeye monetizing your blog in aad lacag ka sameeyso blogaaga door qaad marka lacag looga sameeyo ko aad iska waxa loo yaqaan website marka soo gashay meel baxaysi ma shirkadaha ku haysan iyo asan sig waa service bixiy google ka dadka youtubers ka ku lacag siiyo iyo bloggers muusiyo marka aad isba la ka galan waxa la affiliate marketing baa la dhaha aniga markii hore waa sameeyay jir taalo kale book baa ka tokala book review baa ku sameeyay youtube kan maqaalan ka sameeyay blogan article baan ka soo qoray leeyahay buugaas oo akhriyay waxa ka faa'iido linka ka ibsalay affiliate marketing baa marka linkiga amazon associate kala baad ka soo qaadanaysa halka ka sameeyaysa account amazon associate baa la url link ama affiliate link baa ku siinayaan buugii ah qof kasta buug gataa marka lacag ka heli marka kamerada ku sameeyaan kadaa taleefan ku sameeyaan kadaa buug ku sameeyaan kadaa wax kasta aad ku sameeyaan ku sameeyaan kadaa marka aad sidaas lacag ku siinayo affiliate ka ka daman waxa la sponsored post baa la dhahaa oo shirkadaad wax ku soo dirsan wax kulayni boo qadar ku siinayna article ka noo soo gali ama brokerage noo haysi sponsored waad anuu ka ma sameeyay lacag adiga dadka asha waa sameeyay kala do blog kaga aan oodo kala meel wax lagu xayso noo marka saddexda qaab horta lacag laga sameeyo kaliya monetization ma marka monetization muhiim weeye ama ads kaas ama affiliate kaas inta baan ugu lacag wan uga sameeyay jiray waqti badan baa soo galiyay marka inta laga soo tagadi waxaad kala ku xaysan kartaa oo lacag uga sameeyay ka dhaaki aan aniga marketing ka service kaaga ama product ka bixid ama service ka bixis aniga hada kursooyinkan ku xaysiina oo article ka soo hoos ma dhigna kursiga dad baan naga adeegta shirkadda digital marketing kana waa ku xaysiinaa service ka laga soo tarbada marka afarta qaab guud ahaan baa lacag uga sameeyay ka dhaa adiga kuwa kala dooranaysid adiga kala dooranaya marka saaxiib dhawaanta aad baa in salaamay ama sentii.